محمود جاستو أبوان هوري وحسكدي بمجال هذا الجرب أو يسكدي به وحكسي هوري نك الله بحي أبوان جماديد جبيدة ترينجري هذا كهرنا جرب وكحنا وحكسي هوري نك له أيسنا وحوي أبوان عيا كسي هوري نجاي عيا كسي هوري يعني أبوان هوران هورانينها قفقة عضو مر خوارج وكبيره حلك أوهي أما طالت إليه ودري عنه أما حلو ما عليها نقضي وأنك حيوبينا محمود جاستو يعني هذا كور هيدا النساء أنا مسؤولة ويكشك سي وأنا الله حري وحدمين كسي داي ومسؤولية كتي مادة يعني عواقب حمادة كتي مادة يعني قال يا رئيس الوزراء صارح يسلوك لحير ماري رئيس الوزراء كحيرك يا حير ماري أي مسؤولية دولة قال يا نكا استيبي حير ماري يا رئيس الوزراء كحيرك أيا دمين تي سنبلو لشئنو يغا أسو حرو أيا وغفا ديا داو دي المركة وحاربا إنا نزول تاغو سومالي لان إيا خوارج محاكاد حي سومالي لان إيا الجحسادة محاكاد حي إنبدا وحاضرك تيم قف لدان سيدا نغيي أو كالي جامعة أمد بركة سيدا هاد أبوان كانو كالي نين أبوانا أو إلهي إرساقو يعني وحووي نقارو كفران هايستا أيو أها سيدو كالي جماديد حكرو فرابلان نيكي حانون سناي هبيركا سيرو والحساب مره يعني يقول الله دانو شقاها يستا محاكو كلفة يميال أفر إلا وعطانسا على الدقين يو جريب يبو آلي يساكو يكفصوما إلا يتقان محاكو خصبي وحكو خصبي يا جريب يعني نبان كاني مامل كسومالي لان أيا وحوكوسيا إلا يخواريته قاميان أوي قبابيان أو قبايو تريان ما داما دادك وحاوي جبوين كي كفر جوغا أي سوغاتو كو يرتهي داد افتهناء او يعني وراي لو سو سارا وي waxaan ognahay nageeye waxa lagu bedelay afayeenkii hore ee khawaarijta oo dhaawacmay oo sakaraada in lagu bedelaa loo si qaad shaqo ku filan boolis mushaar ku filan buqaade marka maamulka Soomaaliland wuxuu go'aan yaani ku gaaray in koonfurta Soomaaliya ayna degin in waligeed qaraxyo ay ka socdaan in waligeed yaani dadka saa loo xasuuqo si yaani koonfurta Soomaaliya markii yaani dunidu ka qoosato Soomaalina ka qoosato loo yiraahdo Soomaaliland hala fasaxo nooma yaani nooma seetaysna kartay hala siidaayo markaa waxay wacad ku mareen in yaani ururkan faasidka ee khawaarijta ee gaalada dabada la galay Islaam dabada la ma galee in ay yaani iyagu hoggaamiyaan ba garan kartaa in iyagu hoggaamiyaan marka shakhsiyaad ladan caasimada umada ku nool hargeysa ku nool mushaar ku filan qaata maxaa ku kalifaya daawade inay jirib iyo buale tagaan iyo saalkow oo 24 saac la duqeynayo oo nolol ka jirin maxaa ku khasbay kula tahay waxaa ku khasbaya mabaadi maamulka SNM uu ka dhaadiciyay oo ah yaani itiraaf helimayno ila koonfurta Soomaaliya aan ku sii hayno yaani qaska iyo labka koonfurta Soomaaliya haddii qaska ay laf qaska iyo labka ka soo baxdo yaani way naga dowladsan yihiin way naga dhulwan yihiin way naga dhul barwaaqaysan yihiin caalamku iyagu aqoonsanaya hadaba Soomaaliya xamar oo qaraxyo ka socdaan oo aan colaadeedu deganeyn soo tan maaha abwaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii ay tuban yihiin cashuurta umada konfurad laga qaado ay ku ceesheen ma ay ku wada naaxeen marka nibaankan mabda'aas ay horta koow laga soo dhaadhiciya idoo inuu dawlad ku noqon karo aqoonsina ku heli karo koonfur oo lagu hayo qaska iyo labka ay ku jirto koow mabda'a marka laga dhaadhiciyo mushaarkii ay qaadanayeen haday $1,000 hargeysiya xamar kaga shaqeynayeen waxaa loo yacni ballanqaad meel loo ballanqaadaa oo la siinaya bil kasta $20,000 oo dollar ayuu maamulka Soomaaliland u soo diraa maamulka Soomaaliland adigu ma isweydiisay oo maankaaga ma ka shaqeysiisay waayo khawaarijtu iyo argagixisada meesha ay ka jiraan waa koonfurta Soomaaliya ciidanka iyo cududda khawaarijtu waa dadka koonfurta Soomaaliya degan wey ee beel kasta la wey marka say ku suura gashay nin idoora oo hadda hargeysa ka soo orday ama xamar ka soo orday oo shalay dawladda gabayay u tirinay oo heesa ku amaanay maamulka ay Soomaaliland ama dawladda federaalka yacni see inta u yimaado jirib markaa hoggaamiye ku noqon kara adu ma isweydiisay sababta yacni maadaama aysan ciidanka u badnayn meesha ururku ka shaqeeya ka howlgalana koonfurta Soomaaliya ay tahay siday ugu suurga Soomaalina aan ognahay qabyaalad meesha ay ka joogto ama wadaad caadi ha ahaado
أما خوارج هذا أما ضد كان عادي الدولة ده كشقة هذا صومالي قبيلات ماشي كجوت إنجو أوك نين إدارة برعية هالجيسة كيمد أورك أنت عليك نبكى على تومد وجيسنا يا يعني إساق عيلا أنا إيسن كجرين سي مع يعني يعني أخبارين أو جدون سدين أورك يا مدحني صوص عيلا كيسبة إن نين إدارة ومرح كان نقط أو ما المكهر مامور كان مصبيح أماني أما الدولة الفدرالية أماني بيش عالم كذا قديني شرعي قاعد يو حوية خمر كبا حبيي إن وكوبي رسيكو أقول عليه ما يسوي ديس دا ولا ماشى سربا كوجرت كو أورور كان لعقته وقبضا وايو وحنوقنا هاي أورور كا إن محوها على الشباب ما أنت هلد كله هو هيستمر كسمايا والله يقف صلي مركها الله يقف صلي حمل ولي قدو ما يقف صنين محوها هاي دكت ما هيستان قولون كا جبالة نحال لقوسو برغوري محي لبرغوري لايين إلا قلم ذوك بي كدق على ميا إلا جبوين كديارادات دقاين ايا كوا مرايكا كا دقاين ايا بدا كسو كا كوا وحوية امي سوام اي اتمس اي ودا كينيا اي وحوية كينيا كسو دولة اما كسماعي كسو دولة ايا دقايا محي لترتير ملايين لقالها اي كوشا قايان حقيقي ما دميس وديس daqaalaha nimankaas ay ku shaqeeyaan daqaalihii degdegga kismaay ee markii la jireen waa waagay haysteen waxa uu bedelay maamulka Soomaaliland ba daqaalihii daqaalaha la eegsiin shakhsiyaadka iska da Soomaaliland ka yimid ee madaxda ka noqonay koow marka maadaama Soomaaliland daqaalihii degdegga ay ka heli jireen iyadoo ay u bedeshay oo Alshabaab iyada ay siiso yaani marka ma diidi karaan yaani inay hoggaamiyaal iyo afayeeno ku noqdaan iyo madax ku noqdaan niban Soomaaliland ka imaaday oo shalay dawladda federaalka u shaqeynayay ama heesay u tirinayay ama hargeysa ka yimid yaani inay aqbalaan taas ku kalifaysay waayo dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo Soomaaliland baa bixisa sababta ay u bixinaysaa waa maxay konfur in ay qaska iyo labka ku sii jirto ilaa 2010 ka iska dhacdo fugeen taariikhda 2014 la soo gumeeyay waxaad ku darsatay 16 sano لحية توانسرو يعني هذا كذبة كونفور هذي أنت أي بدري ويدو أو إسرائيل ويدو أو أي خوارج السؤال جري ويدو بريغلوما كمان يا عالم كنا سومالي لابو أقنصنا يا قيم سومالي كمان ويد جرابيو ورأنا وإسحلين ويني وضن كي كونفور السومالي أنا نبت كدلين ويني نبان كان أنسي دينو ده ديرة هذا ولا جيل وسياسيين ده ديرة هذا أو جرابة ولا جهل يا مركا يعني سأي حلقي la garabi laha Soomaali iyo beesha caalamka ba u gaarsiiyaan waa in maamulka Soomaaliland uu bixiyo dhaqaalihi ururkani uu ku sii jiri laha uu ku sii shaqeyn laha inuu bixiyo weey maadaama marka ururka dhaqaalaha uu ku shaqeeyo maamulka Soomaaliland uu bixiyo lama diidi karo yaani wiilal hargeysa laga soo diray inay ku biiraan oo madax ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan sinema looma diidi karo marka saa u fahan daawade saufaan oo fikr meeshan diin lagu ma hayo meeshan diin lagu ma hayo inaan diin lagu haynin baan ku sheeg diin haday tahay oo ilaahay loogu dhawaanayo abu masuur oo muxuuga bax muxuu dastuurka dawladda ku dhaqmayso u raacay meeshan diin ma jirto waa meel lagu soo caanbaxo magacaaga in badan markii la hayo oo yaani marka dambana waxaad oranaysaa way soo dhiibaya sargaal sara ay soo dhiibay dawladda lagu daraya sida maanta Abu Mas'ud uu yahay wasiirka diinta oo qaf qayb badan oo ugu jira in ay ku soo caanbaxaan si hadhow dawladda federaalka position fiican ay uga helaan ayaa jira wax diin oo meeshaasi lagu hayo ma jiro kuwa cumaamada qabo ciyaada qaba oo suluudiga iyo jaamacadaha carabta ka soo baxay baa wali maankooda waxay ku jiraa ma muujisan karaan armay niman kari xoogaa xariiq sax ku taageeyeen no xariiq sax ku matan ninka makhayad la wada fadhiyo culimiyaha caamaha fadhido iyo waxa weeye hooyaya ay gadanaysi isku ay fadhido xamaari waxa weeye gaari ina taraya dajinayo oo ciyaalkiisu u xamaalanayo uu taagan yahay isku is noocaasa ninka qarxinaya xagee ka maraya xadiidkii gaalada oo saxaabadu jihad kula jiraan ninka gaalka markuu saxaabiga seefta la soo gaaray geedka uu kula meereystay uu yiri ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadar rasuulullah saxaabigina uu waxa weeye u qaatay in ninkaasi shahaadada uu ku gabanayo kurkare uu ka gooyay nabiga saxaabiga markuu u sheegay wuxuu yiri xageed ka gali doonta kalimatu la ilaha illallah
marka xadiidka ku taamil qaata kuwa cumaamadaha qaba ee cabsida gaalada iyo dowladaha adduunka maanta isu gaabiyey ee laakiin niyada ka yara aaminsan nimankani arbay xaq ku taagan yihiin daliil ha u keeno isgoyska soobe oo waxa weeye afar kun oo ruux joogaan oo masaajidda ku yaallaan oo caabid qur-aan akhrinaya masaajidda ku jiro oo habar yaanyo carruurteeda u galanaysa ay ku jirto in dhulka lala gooyo siday dhulgariir u dhacay xadiidka nabi maxamed ha u keenaan adeer sargaal dowladeed baa dhex fadhiyey iyo xildhibaan baa dhex fadhiyey kama saarayso kuwaas marka xadiidka ku taamil qaateen diinta islaamka waa diin nabadeed inay diin nabada tahay waa diinta ogolaatay boqortooyooyin islaamka oo jira cusmaaniyiinta iyo cabaasiyiinta iyo iyagoo jira ogolaatay way yuhuuduna inay diinteeda ku dhaxaysato kiristaankana diinteeda ku dhaxaysato yacni islaamka hadduu caalamka ka talinayo qofka gaalka gaaladana markaa laga adkaaday haddii xaqa loo bandhigo oo nebi maxamed iyo diintani nebi ciise yacni u qaadan waayo lama dilayee xoogaa canshuuraa laga qaadaya waa xilli yacni islaamku xoog lahaa wey oo dadkaasi ay boqortooyada islaamka ka dhex reri kareen oo deportation ku samayn kareen ama layn kareen ayaa laga ogolaanayay iimaankooda khaldan ee naar ay ku galayaan inay iska haystaan oo canshuur bixiyaan markaasaad rabtaa adiga yacni in waxa weeye isgoysdan oo nooc kasta ku jiro masaajid jamaacada laga ogeeyo ku jiro nin dhulka la jaray ayaad rabtaa inaad u taamilayso kuwa maanta caalimiin isku sheegaya oo xarif diimeed lagu tuhunsan yahay ayaa weli aaminsan nimankaas inay wadda xaqa ku taagan yihiin kuwaasi xaq kuma taagna kuwa caalimiinta isku sheegay ee xarafka diimeed lagu tuhumayo ee nimankaa simbasiga u haya iyo niyad wanaagga sidaa ayaan horoo kale wadaad xamar ka istaagay oo kale xaafadaheeda in la xidhaan maqlaye kaasi in la xidho mudan yihi kaasi in la xidho ninkaasi dowladdana waa dhaliilayay nimankana waa dhaliilay niman wada hadal aan ogolayn buu lala hadlo marka daa wadayaal waxani qorshe jira wey ururkani maamulka somalilan baa iska leh nageeye gamaadiid balaayo wixii ka horreeyey kan muxuu ahaaye maxamuud jeesto lale waxaasoo dhan maamulka somalilan ayaa diray maamulka somalilan rag ka yimid in isla markaaba hogaamiyaal ay ka noqdaan ururkana waxaa khasbaysa dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo ayuu maamulka somalilan bixiyaa taasaa keentay in yacni waxa weeye la aqbalo marka ururkani waa urur siyaasadeed daawadayaal waxaan warbixin ka haynaa cabdirasaaq maxamed oo macalin ka ahaa jaamacadda yacni camuud kana soo jeeda somalilan gaar ahaan gobolka owdal ayaa isna jilib tegey wuxuuna ku biiray kooxda burcad diimeedka ah ee khawaarijta waka durbo waxa weeye nin reer somalilana bakaylaa qoraya ninkaasi sawirkiisa waad aragtaan war ma aragtaan mar labaad cabdirasaaq maxamed baa la yidhahda wuxuu bara ka ahaa jaamacadda camuud ee somalilan ee gobolka owdal magaalada boro bay ku taallaa wuxuuna ku biiray burcad diimeedka khawaarijta ayuu ku biiray yacni waa tusba xadhigga laga furay waxaana qorshe weeye macalin jaamacadeed buu camuud ka ahaa mushaar ku filan buu qaadanayay booran buu joogay qubqac iyo qarax maxaa gelinay iyo diyaarad america waxa weye bam la dul taagnaatay iyo jilib ku dhuumaalayso tuulada yartaa nin ka imaaday booran kuma noolaan karo maxaa gelinaya waxaa gelinaya wakiil wey waa ambassador muuse bixi buu wakiil ka yahay kharash buu wataa nimanku inay durba aqbalaanna maxaa keenay ilaa nimankani iyagii baa islaynaya ma isweydiis maalin kasta yacni iyagaa islaayo iska shakeey oo ninkii dhahaa xaaskaygii baan aadayaa si yacni aan uga soo dhalo waa la dilaa waxlali wuu goosanayaa marka nin hargeysa ka imaaday xamar ka imaaday boorama ka imaaday dowladda ka shaqaynayay yacni automatically say uu aqbali karaa oo yacni ay dadkan caadiga ah way ka baqaanay oo yacni maxay yacni u dhihilaan g b s baa kugu xidhan basaas baatay maxay u dhihilaa yihiin waxay u dhihilaa yihiin khawaarija somalilan baa iska leh dhaqaalahay ku shaqeeyeen somalilan baa iskuma celcelinayee taasaa keenaysa iyadoon isaaq ciidanka ahayn yacni khawaarija inay aqbalaan madaxiin uu noqdo taasaa keenaysa war muuqaalka sheergare wasalaamu calaykum.